السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غير هدوادا هكدوادا برنامج كي باد راب برنامج كي باسك دبر داين باحدا امان دوري غرس جانال تونا ميديا بانوذر دوت كوم دا تايم ايو افغوي بوست ميليس ينك فيرس دا هيتانا ميبا واي بوغو جوكتولوس ايد ايدا انماد سنتين ايدا نسين كماد نغانا مركست سيدين سين برنامج دا نين لدا دي اسان هراب فايل ياسين لنا ميلكسي سين روك دان هدوادا hoobana siin eeleen marameyba waaye meyba siin sheegay wafdigii xasan sheekh ee magaalada baydhabo roogeen meyba la xaqiijiyay intii oo raashinku amahayna oo ilbaab joohta bedeladeen madaxtooyada oonay ilbaabkii oo isbitaalka jeeha maraayo ha ku bahayaan oo maaragtay in sheegada raashin b iyoonay walaagii madaxtooyadii oo ku soomeen oo raashin joo banaanka lagu sheenahay taasina alxamdulillaah guul waaye sababtee meyba waaye sixir iyo maaragtay waljini maaragtay meelasay la ka sheegay taasay maduun ku gudubna meyba laha ku waramahaye maadaama oo maaragtay ciidamo oo kaled eleen ee kooyan madaxweynaha ciidamadiis iyo amnigay usasugadahay intii oo maaragtay in sheegada lankimeeday leeraay meelelka tumi maduuse ismad adkaay oo maaragtay in sheegada meel ku nagoy leeray usaga hagalay meeday way tumi saas oo kale lang magaajay usiina la sheegay oo maal leero maaragtay dadka bay dhabar uga ka saayan ana ma kasaw laakiin oo teamka oo lafta garan usiina may bal sheegay intii oo maaragtay bistool dhig leeray us diiday us is wareeriyay markii dambe usiina la tumi oo mayba waayay safayl lan shukuli labaatan lan la katumi intaasay ya maaragtay magaalada koosobtan kalad may bal lan sheegay lafta garan intii oo nay maaragtay in sheegada isbeddel lan baahanyi is adkeew is hiro iyo wal jir dilow iyo mayba waayay muddo kordhin wal leeraw intii in jarna haddaba si oo uu sama aragtay in sheegada arantaasay uusan aan samu waysan us shacabka anka key oo mayba waaye dadka anka dira mayba iski dayay ma aragtay in sheegada intii uusa baangi barbaqaan uusa magaalada badahaay ahaa intii oo shabeelaha hoos iyo gobolka banaadir iska kara xasan sheekh howsa fadi howsa diidi bitaas unan hool unan intaalama ah koonfur galbeed bayba kooli shabeellaha hooso beentaas nu nomnoo gada korta meyba waaye xasan sheekh usa banaanka la fadheedo oo maaragtay makrofoonka qaado usa eroy shabeellaha hoos i banaadireliska dare f j iyoonay maaragtay awoodis ma dhon ku gudubaana marka ma fado intina kale dheerada tan kaled meyba ismariwaa ya dhex taale meyba waaye odayaal dhaqameedyadii ee maamulka koonfur galbeed malaaq deerow isu hogaamiyow iyo maaragtay in sheegada maamulka tafta galay odayaalka maybeereena madaxweynaha si gooneen la kulamaana madaxweynaha uni maaragtay in sheegada yagaa bilaana walaagiin un sheegana unu in sheegana laakiin maamulka tafta galay diidinyina maybeereena mayba waaye odayaalka iyo maaragtay maamulka oo koonfur galbeed gaar ahaan mayba waaye madaxda un o wada jir ee la kulamaana madaxweynaha waqti badan mahay howsa waqti nin kahayn isku nagado ee leeray madaxweynaha laakiin maybaan baahanna odayaalkii hoobunana si goone antii unan inis aragna aan la shoorna oo walaagi unan sheegana aan sheegna ee leeray lafta garegna obso mayba gabe malaaq deerow say oo maaragtay in sheegada hamarku kooyan oo uusa eelboorka magaalada oo baydhabo bu warqad ku dhigay oo hadda wafdugun ilaahay hansahle oo un qayladaana mayba waaye saas daraadiya magaalada baydhabaha ka galeen ya fadahay intii uuse maaragtay in sheegada uu soo hor fadhiyay muddow ha kortan uuse leeyihiin dhoka gaduudiyo hortiyo ka dowhan malaagadina diidinyin arrintaasayna walaagii ha ku ziyaaday insha allaahu hasin sheegana saas oo kale mayba laha ku waramahaye wafdug oo ku tirsanaayay maaragtay wafdigii oo madaxweynaha kureed xalay markii oo meel ii fadan la sii waayo oo mayba waaye meeri lika bahdili oo laka rafaaday kureed heraabto intii oo diyaara qaadeen oo magaalada muqdisho aan baxeen koley warkaasi la qabtan aan malaya mise isiinba hela doontaan ku sii gudba mafado intiana kasiida dheerada aranta kaleed oo aana in qasan oo meeli intaaliya mayba waaye oo ana la yaabana intii mayba waaye in sheegada maamulkii tafta galoy usiina mayba waaye bilaayo horyahay gaar ahaan dadkii oo maamulkii oo degmada baydhabo cabdulaahi cali watiing ya mayba laka eeday intii maaragtay in sheegada lang ous isku jufeeyin oo tiimka madaxtooyada ku tirsan inti suugda hoola usiseeday neef erin ee hagadadii maduuse neefka erinkee us hagadadii
ku damba anshuur sheeng leeri anshuur madiiba u saray bistoolaha basadi maduus bistoolaha basadi u siinay dadkii anshuurta qaadeen maanaha yoona guri haysideen bistoolo maadaama uu soo habasadi yoona guriga dhakabka siyang markaasa may beereen insha allah ho bilahi raala kanagada meelun hadama maqsha gaay doona ee ku taba doontan war walaay suu biyaasa suu bi mayba waaye irkaha dunida leeri si kasta haato nimankii oo shaqaalaha minishii bidahay oo in iska jiraan qabaayil shal gadisin dhamaantii oo wayn wada weeri walaayibo oo mayba waaye in sheegada sagaal haay iyo meeli lagu buri oo in iska jiraan mayba waaye hadami iyoonay geelid la haayan iyo meeli lagu buri maybana leeray mayba waaye in sheegada isku baha may may jira may halayn isku baha ma nagadaaso may jira isku baha leeray diyaadigan baha maybana sheegana ilaa waqtiga intii odayaal iyo maaragtay siyaasiinka dawareegdaayeen oo mayba waaye dadkii oo meelan darsadeen kulliyo edab durantiin la hayray ee taleefane la ku wada dami isla mar ahaantaasina boosaskii oo mayba waaye in sheegada nafsadii oo halaysan galay intaa ka mar al-shabaab bamboonka tuurtay oo lun dili lahaay sagaal sano toban sano ilaa iyo nilankanka badan oo tumisad sano ka shaqeeyeen ee ayin mayba waaye watiin la ka bedeli haddaba si isin arantaasay in la dheegdan mise aan xaqiijidan mayba waraysi siin ku hayne lagmagaajay leerow mad muktar olan kasoo kuulow oo dadkii minishii biidahay bal wargey ii la dhegan sida mad muktar wali u sii leeyahay raisi una lwaldana maxamed muqtar olan kaso kuulow oo kumid ah dadkii minishii biidahay oo magaalada baydhabo inta shaqada ilaa ku buriyay dad kale la ka bedeli bal arintaasay si aan xaqiijana ya kuulow qad ka taleefanka uu kala xariirni ugu horeyntii may warsadaane arantun la sheegahay inta meelisin ka shaqaysan la hasiin ku buriyay lan oonay mise dad kale oo watiin garaabo hoos ee in la ka bedeli may ku jara una boos kuna lahay dagaal oo gudid ka hayni dulmiyana hanu ka bedeli dulmiyana hanu ka bedeli yaatan dad ka bedeli unay saasa banaan roog ila saadin keegna dadka lanka tawre akida la yoon isku jitu ay song ku hor wiliib song hortisba tumman bro ga tumman tumman bro oo kale iyo ya ya fasahay leeyo yaan tan waatay marka sababta rasmiga ah oo la siin dugudi may atma helayteen war una halayn ilaahi abuuri hanta dowladeeda inay haysadaan bal dulmi bani aadan leenay dugudi lanko suuq hoola hoola ugaadadi dagaaladii dowladii sheel ehi ma sheena oo yari ana naftatay oo maxamed muqtaare bastoolaha ina bahi arin gurba gobadi dadweyni hoogi fuugleya hoogi teelida hayti teelida tiya markaatu ku eh ya maaliyay ti meere ninki nidri warin ereysa adin ilaahi li ho balan ta balan qadame asa adin ilaahi li waa kun waashin gashay dad manan ciite isin sin gadare nere waan warkiishe gudoomi aan ka waata isin dad manish BBA onay Soomaali oo dhan anshur ku soo haayteen laakin may lan hareen oo maartay gudoomi aan qaraabey anshur ay ku sneey la singare mayn erna laakin madiyadaha ayti usi afkaaska hadalay madidan beena saasaan na kaatay hoobo taadaasilay li afkis meela u tabay gudoomiye aan ni fuliye ka shageeyeen te oo bari ban te ka shageey warkin la qalamay ban te ka shageeyeen te akum leen kubale waan nagate shambo fo reerada ma isku markii ba dhaafu saar marka ma eeto wala marka hooblan shakhsi ah taa u sii dhibaato jeesidi oo maaragtay hal qof ee oo is dhibsadan maaragtay ma eeto wala oo only lay maaragtay hooba hadama banta ka shaqeeyli lay ma eeto uqdud iyo dhibaatada hadama lan hay uqdud iyo dhibaatada hadama lan hay faahfaahin may noosin lanka haddi gobolka ku duugdaa naftatiye wala wala iska bahan tuse wala iska bahan dakar la hormake war usuka baho wari wa dhaaji arage garan la kaqof sidee gaarto bareere wana ni bareere me garna may ni hay sidoo lan gaato iski sheedid ni say taade ni dugu dadan boosta dadan ka sheendad wa taay marka may ba ogna inta ka sin intii sin meel ka shaqeeyaan hatta holsin dugudo xuquuqdiisin la haytan way sin siay way ni diidi haq iyo lahay ni umurni way ni diidi hadayna ni sin war gaad fasaha oo dugud ka wana ni sin degmada nin daafreen nin ahay sireen nin dugudu
may balla soone soomaalida inta badan 4.5 lere lan marka meel ku buri lan kale oo isla qabiil shee ee lak bedele okay isinkii hoob shanti lan is fahmu ay tan oo meel la hasin ku towadi shan lan kale oo isla reer ka kiikin ee inta lak bedele ma fayl lahayn fayl lahayti may well marka odayaalkii ee walgoradkii dadkii siyaasiinta masuuliyiinta hayno ma aragtay in sheega beelo isin ku jeedeen la hadalayna in sheegdana arantiyada ay tilmaam odayaagan dhamaad odayni jibaafay lamay siin dad ku sigee boos ku sigee ari arantay mu ku fiirsada ka jarta baan ma diyaar baan waanki oo meelun doorashadii walaan ka jariya in yoon ha maran baan madida tan man may sahal madida tan odayaalkii hay ma aran arantiyada ay tilmaam odayaal ee malaagin ee masnaayn tani sal dagaana mada andar arantiyada ay tilmaam me may garaw aan gabalka waxa ay leeyahay timoshi dhunka ay leeyahay timad kala majad waatay ugu dambeyntii marka dad badan heer koonfur galbeed ee inta ko dhagan sidahay oo 98 leh digal marafle leh ee mas'uuliyiin leh oo maaragtay malaaqiil leh may farmeeyaan tan ku dir lahayd in sheega lahayd wali farmeeyay meel lugu dareey antan ku me antan ku dareey anni wali waa ee dhab ku nahay ilaa waqtigii dawladdi hadda degin ha galaasi annaga keenada la laakiin ma anta Abdulla Yusuf ala shabaab ku duuday duuka gili ila waqtiga suura ka jari ila saadinteega maalintii minishii biyaalo kun ka qaado banaad nafin jeey way dadka tan hor ka hay wali waa bay dhawaad kun kan ku kooga horaad yar dakade ala shabaab ku sheef fadiine suuq hore nafin deseed way horaad yar dakadi hay saasatan ni dulmi saasatan dabdeegi jeesi saasatan geega banaanka dulmi bani aadan daraadiya iyo ani geega dowladda banaanka ku sulna wani ku otday ini shaqada tan ani mal banaawato waana kanagana waana gooni waa dabtaatna nihay nono qaado hanun falaad eed eeda ma sinyi kaasa mad muqtar eed eeda ma sinyi arantasi in qiidi dheeg dagan malaye saaso kale may ba sindeji doone ho bilahi raalla kanagada usiin antiino waraysi la weldana lan okumida dadkii oo maaragtay minishi biide say haayeen ila dhagan sida usiin bismillaahir rahmaan rahiim may banin suurta galay antiino waraysi una la weldana maxamed muqtar olon kaso kuulo oo okumida dadkii minishi biide haayi oo magaalada baydhabo oo ralhada kuulow ma may siin deejiyey oo bilaahi raalla kanagada may siin deejiyey lan kalada siin deejiyey aldagiga بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اخياري مي بني سورته غلي ورايسي ديني بدن تابدو انتو لوالدنا مات اساق اولن كسو مات بدال او زكومتاي ددكي منشي بيد دور مرنا ماركت ان شيغدا بامبله هان قتوراي لين ديري لهاي نفسيدي سان غلي انتا كسنه كشقاياي تاسي او اوسي اوري دد بدن او مي با واي ددكي منشي بيد هاي حدل كبري madbadal oo noqad ka taleefanka kala hariirni iyo wareenti su'aaluhu warsadaana may eta sawabta adan lahakeen buri ada iyonay dadkii oo kale oo minishiibida ka shaqeeyay oo meel la haseen ku buri koonti madhaytay suuq hore oo raadayta yalla ko madaxweynaha staafkii ki jaya irin hadalay safal ashurti dawladda sheegale safal ajuuti dowlad in sheeg hoob bilahi ma ahay wal midilo safal askari yitiso raay ma ahay in ka raab safal ree boonari bastoona labad safal isoo gooni le labad safal madiki dumare hoob tay safal sheekada waa qabeela lan bedeli aa tii madlak bilishii waqti ardayn keyado telefoon leendiri safal madan ardayntada waqtiga oo airport jiro hamar jeetay fadhiday safal adlamar ku soo gooray soo telefoon lahayn jeeray la haroor digmada galdiya safal madan oo ban digmi ko tala waqtiga galdiya gal kasi waqtiga tim ma yahay ardayda soo xal dugo wal madan sa
شنلاق لازم بسوي من مدد لازم بسوي هاي شنتي بروسو ولا من مدد هاي وتي كمان شو بيع ميل لله هذا ما كبيع بقارن يجليه كاسي ميل لله هذا ما كبيع بقارن يجليه كاسي ده شنلاق أنا ما أدو في لوكر ماذا وينا ستاف كم شهر قبضه ملي كيري هذا مشهر قبضه يا دولة اسم مشهر قبضه بسم الله هاي oo may boogna haddii kor ata inta kamar inta bambalaha seen ku tuuray ilaahay seen ku badbaadi wadda rawo soo goorab si dukoro waatay marka ee lankun watiin leey oo hadda boosiski si roogdan inta seen ku buri oo lan madaxweynaha ee madaxtooyada ka shaqay oo erin hagaad aan shuur dhiib la eri oo diidi hejele shaqada la seen ku buri dadkii oo kale oo maaragtay ehelka hayeen qaraabada hayeen oo maamulka ku tirsanaayeen mas'uuliyiinta xilwaanada is aragdeen aan gudbiidan cabashadin oo maay gudbiina sheegay madan gudbiin safal sheegay madaw oo bal hadii wartaa ka dib ku balay leh haye sheegay madan maay weeri hani gool ka weeri kase aan gool ka war ku goobay haye waldo gudiyona haye maraaga des ku san haye هذا الولد بسم الله مدن قبل كاس دقمة ما كيف وتيه وما إلى أساسها ولا أساسها هاي سفيل ثم يكمل أو ما أنا دي شو قال فسكة الدوغة دي أنا قارنة ما تجار ثم يكمل أنا الدوغة دي ثم يكمل تب دات أدقيلة مرفلة ولكن لانهارين ما تجار Hello. Ha. Hello. Tommy Kula do the carrying a major. Cassie. Madam, do what to do there? How long to get what to do there? But a mission to gather to get a turn. Hey. Well, I got what people who pose out. Digging business of my new letter. Also, my new quality. Well, I didn't get done as I remember. I didn't get done. laakin watiin say meba sheegayna maamulka degmada intii aan shuur faylan lahayna aan shuur bahan ku xaroodana suugda hoola maadaama aad ka shaqayasi maalintii meega ku xaroodasi maalintii jeen bitumuga farmali ila ma boora ku sheegay akasi tiin shamari war ma ku qoyn waatay marka dadka oo reer koonfur galbeed iyo dadka oo maaragtay sheegada mas'uuliyiinta meel kasta iyo roogan ma in sheegay lahayti may maaragtay oo farmeeyaan tun ku gudbi lahayti hadii be Soomaaliyeen ma bujirta digir mar planada bujirta aslan tama bujirta oo uu ku bidiisay ani waatiin dalal ku qoola tagay yaan gudbi war ee diidan faylo insha Allah oo neen oo mutun gudbiyana eedan maad santa may koot waataay aqeeray eediyada angmaasiyi lankun hadalahay sin aragay tan lan oonay 70 jir ee waaye mad isaak mail lan kasay mad isaak nana istisna mayba waaye mad badal mudutum isadisna anshuur ogaaday sidoo u soo sheegay isii oonay sidoo mad muqtar lamaadiyo bisheegan hadal jo isku meel waaye isku dhinac waaye isku mid waaye lambeen sheegahay ma ka jar waana daduubii lamadaba mayba xaqiijeen intii lan madaxtooyadu ku tirsan suug erin gadashahanka bahi erinki maduus gadadi anshuur shan leere bistoolaha basidi bistooladii siin gorilan gaadi ku dambana hooy lan hadamee banta ka shagay isin aragaasan ari watiin weeri watiin isla marahanti dadki un weeray mayba waaye meel ha ku buri maduus ha buriina dad kala duus mayba waaye juf hoosad usil email isik bedeli marka mayba lana mayba waaye dadka mayba waaye dad walaalow dad ehelow dad qaraabow dad deegaanka weesli leey lan goole oo mayba waaye in sheegada magaalo Hiblaay aan iska leh u shishileed isero ma leh tusaale ahaan haddii hoob banaysiinsi xudur xudur hadamiyey leere laakiin hadama shileed is ma leey maan ma sheegada kor saas silmad ee marka magaalada baydhabo aasmadii oo mayba waaye
koonfur galbeedu dad badan wada degan anshuurto la qaadahay ma ay anshuur xareen la kuusahay ma ay anshuur leysaan la kuusahay ma ay anshuur digil marfal la kuusahay dad ka kala maadaama la kuusahay lanka oo may baway madaxweynaha isku reer ayna may balmid aya dadka oo kale oo may baway in sheegada oo Soomaalida oo heer koonfur galbeed ay anshuurto la kuusahay limid ay waa in uu anshuurto u sidiiba hoodee ho falo maaragtay madda anshuurta qasnada dawladda la kharay madaas aamay hoose fadaw laakiin maduus magaalada roogo dadka anshuurto la kuusa waa in uu siin anshuurto dhiba hoodee ho falaasan hannaga laakiin intii leeramay ba waayay lankun harayoon oo lankun mayba waayay madaweyna garaabeen lankun gudoomiyaha degmada isku jufeeyeen anshuur may kuusaw hoob anshuur sheeng leeroon intii uu bistoolaha basdo mise iskibriyo mise isla mar ahaantaasay uu seero holland reer ah wiibla oo badan ka shaqeeyay uu seero mayba waayay macquul ma lan shaqaalay way bedelay koro nooc kasta uu sanagada mayba dhig kortay intii maaragtay lan ka shaqaalaha hata uu gordoray mise uu walhalay laakiin haddana may la faday lan ka marka la buriyo intii qabeyl ahaan nin buriyna shaqaal ahaan lan buriyo isla mar ahaantaasay in bedel shay lan kale oo mayba waayay in sheegada ehel jeeyay garaabadiis erer jeeyay intii la ka bedelay laakiin hoob leera mayba waayay adiga buriye mayba waayay in adeer ka hagalada adiga buriye aaday hagiliye awooday hagiliye waa sheekada lafta garan la ka kasay oo mayba waayay hareen kale taa isku moosay oo banaanki jeeyay oo mayba waayay in sheekada hal juf hoosaad uu iska yimid meel ku shaqaleysay amalo watin usiin mayba waayay awrka hore mayba awrka dambe mayba leeray awrka hore sanqaadkiisu leeyahay tii oo galay galay eraayeen mise mayba leeray himaartay gurbaga dambe gurbaga hore sanqaad yeelay haddaba mayba waayay in sheegada lankun oo watiin leeyay jidkii oo lafta gareen adeershay leeyahay qabyaalada meela ku sheeni dhibaatada meela ku sheeni war mayba sin sheegay Soomaaliya ay hoob oo mayba waayay lankii oo mayba waayay madaxweynaha isku jufeeyeen ba anshuur lankuu saan anshuur sababtii si in dhiibasaan ma kasokor anshuur sidee dhama sababtii la dhiibo mayba waayay amniga intii la kasugo intii mayba waayay arrimaha bulshada waa la kuga soo bii isbitaal la ka dhisa jid la ka soo bii oo mayba waayay iskool la ka dhisa wal muhiim ah in la ka soo bii laakiin anshuurtu way qaaday idaha mar la ka dhisada anshuurtu way qaaday sal weele anshuurtu mayba waayay haddana dadkii oo maaragtay 20 sano ka shaqeeyeen oo dilil lahayd la rafaaday intii mayba waayay qabyaalada ahaan lamburi oo leer 19 mayba waayay baydawal maklihiin baydawal masiintaala hudur aan baha antan baha naar abaaday wal sagaal leero majar wal siid leero majar degle mirflor her konfur galbeedo lankas oo shaqo oo usan galmo us waajibaad yahay ku baha korona shaqeeya lanki oo waajibaad yahay ku baha waayoon intii li bedel laakiin mayba waayay intii qabyaalada la isku dhaafo uqdada la isku dhaafo dadku walaalnyaana hanis jiidona hanis dhawaay laakiin lan erna hadamiye tingi leysaangay tingi maalawiin boqol mar dad leysaangay hay weeran oo inta la hoo buriileen raal haada ay rajare mayba waayay in sheegada musiin had ana musiin hadal koro lan kalad way diisada laakiin lan kalad oo digil marafle boqolkiiba 99 la dhibaatay marnaba shamu ku araana sababta Soomaalida isku kasaasan lan koynader kaya awaado oo isku hata isku daro faysan hoobada wargeeda gudbiida mayba la kaleeyay mayba waayay qabyaalisteeta si saas inin dhiin iyo dad badan oo awaadeen oo hata meelun oo hada oo maaragtay minishiibida oo la ku buriye iyo in diidi intiyana wardoon hata qaada laakiin marnaba ma ogolaadaan dadka kale oo Soomaalida heer koonfur galbeed ah intii la dhibaatay intii qabyaalada la ka dhaxabuur intii hadamiyad tin leer intii geelidiyad tin leer intii maalanweyniyad tin leer intii jiroonga tin leer intii hareeyay tin leer marnaba ma ogolaadaan lan kastii dhibaatooyinka ku horjeedna maana masiin ku ogolaadaan watiin walaalada suubihay tirooji dadkaasi shaqadii si degdeg ah hankana nafsadii oo halis hangali way in dilil lahay dad waayeel oo holkeed magobada koran guli jooha ka shaqeeyeen inta kamara bambal ka tuuri liiska oo mayba waayay dadkaar gaxsaday liiska oo may banka jarana dadka murtidka ee maaratay anka jaran way ugaarsadahay meel kale oo aan baxayeen male ee mayba waayay dadkaasi oo waayelada shaqadii hokanad dadka in adeerada eeda maaratay in sheegada shaqada li jeelina mayba waayay shaqo kale oo mayba waayay hoobadaadan wayta mashaarka iyo anay mayba waayay xoolaha masaakiintaad aruur yahayte iyo si hooda fadaasa laakiin mayba waayay nidaamka rasmiga dadkaasi shaqadii si degdeg ah hankad agaray sin eedan ma jintin walaagii oo maaragtay in sheegada arimaha madax tooyada ku isboonaadaan sin gudbi doona guuli yonay oo arimo maaragtay ku muhiimsan la deeri horta mayba waayay intii Hassan Sheikh lan sihir korna oo sihirki ku digtoonaadi mugaayaal oo banaanka ee hunguruujay banaanka ku aamahay madax tooyada Bakeri Biye lan ku waraabahay intaasay ba alxamdulillah ninge eedan ma jintin
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.